guraynayo ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu allayno. waxaan dhanka kaleta eegi doonaa deegaanada lagu dagaalamayo sida beeluhu ay u kala degaan iyo sidoo kaleeto beelahan hadda isaaq ee weerarka soo qaadayo inta ay deegaanka kaga sugan yihiin ama ay ka degan yihiin ayaan dul istaagaynaa. waxaan dhanka kaleeto fariin rabaa inaan u raaciyo beelahan isaaq ee maleeshiyaadka gudaha dowladda deegaanka soomaalida kusoo daadguraynayo. waxaan sidoo kaleeto tusaale aan ka bixin doonaa oo weliba aan sii saadaalin doonaa halka ay ku dambayn doonaan deegaanadan hadda lagu dagaalamayo, anigoo weliba tix raacaya dhaqamada ciidanka new booliska lagu yaqaano, isla markaana uga digaya beelahaasi abaabulka soo wado cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan haddii aysan hadda isgaranin oo xaalku uu dhow yahay oo dhimashadu aysan weliba 100 aad u gaadhin. waa dul istaagi doonaa, soo dhawaada. xogihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaan muuqaalka ku qaada dhigi doonaa. fadlan haddii aad ugu cusub tahay nagu soo biiro, naga mid noqo. haddii aad horey noola sii joogtayna waad ku maasan tahay muuqaalka like saar, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. aynu ku bilowne maalintii saddexaad dagaal ayaa ka socdo deegaanka dawacaaley. dawacaaley waxay ka tirsan tahay degmada xarshin ee gobolka faafan. horay muuqaalaan duubay, waa inaga raaligelinayaa, baan gobolka jaran ina idhi oo carabku igaga dhacay. muuqaalada markaan dib u eegay marka oo aan muuqaal weliba dib u fiiriyey, gobolka jarar baan idhi. jarar waxaa ka tirsan degmadan yoocaale oo abaabul naftirkeeda uu ka socdo, oo waxa weeye weliba maleeshiyaadku ay marar badan duleedkeeda isku soo abaabuleen. degmadan hadda laakiin inta badan dhibashada iyo dilalkan iyo waxaan ay soo noqonahayaan ee inta badan laakiin maleeshiyaadka xoogooda laga soo abaabulayo waa degmada xarshin iyo agagaarkeeda iyo dhinaca balligubadile mise balligubadile iyo sidoo kaleeto ilaa iyo hargeysa, burco, berbera, halkaas baa maleeshiyaadka laga soo daadguraynaya. walow deegaanadan horey aan kusoo sheegay ay dhinaca dowladda deegaanka soomaalida yihiin, soomaalidu inta badan qabiil kama tanaasulshee maleeshiyaadka hargeysa laga soo daadguraynayo fadhigoodu waa halkaa aan horay idinku sheegay deegaanka dawacaaley ee dagaalku uu ka socdo iyo degmadan xarshin agagaarkeeda ayay dowladda deegaanka soomaalida markii la yidhaahdo ay qabiil ahaan ka degan yihiin oo weliba lala degan yahay inta badan, laakiin qaybo kamid ay degan yihiin. waayahan waxaa jiray markaan hoos u tixraacay oo odayaal waaweyn oo dhaqana aan weydiiyey waxa soo kiciyey ee sababay inay dad laayaan oy weerar soo qaadaan oy maleeshiyaad soo daadgureeyaan. waxay marar badan sheegeen baa layidhi degmadan xarshin oo ayagu aylo way leeyihiin waan u badannahay, gobol hana looga dhigo, annaga gobol hana looga dhigo, gobol hana la siiyo. arrintaas ayaa markaa xukuumadduna waxay tiri wax goboloo hadda lagu darayo oo deegaanka soomaalida gobollo waaweyn oo in la kala jara u baahan baa jira, iyadoo waxa weeye la ogsoon yahay baahiyaha loo qabo, haddana wax ilaa iyo hadda gobol ah oo lagu darayo oo dowladda deegaanka soomaalida lagu darayo iyo wax qorsho ka yaalla toona ma jiraa lagu yidhi. waxay bilaabeen marka layn iyo barakicin iyo mas-uuliyiinta laa kan dil, jabhadeyn, qurun, amni daro, xasilooni daro ayay bilaabeen inay ka abuuraan deegaankii soomaalida. taas baa marka waxay sababtay shalay in ciidanka new booliska amar lagu siiyo la dhaho meeshan saraynta sharciga kusoo celiya. xaaladdu intaysan faraha ka bixin meel hoggaan nabadgeliye lagu dilay oo taliyo ciidan lagu dilay, waad ogsoontihiin xaalkeeda. dadku inta shacabka isla laynayaan xaalku waa roon yahay, laakiin mar hadday gaadho mas-uuliyiinta la laynayo ee la gaadayo la dhafoorinayo meesha haddii amni ma yaallo. xukuumaddu marka waxay amar ku bixisay ciidanka new booliska inay saraynta sharciga soo celiyaan oo kooxaha hubaysan ee wax laynaya sharciga la hor keeno. dagaalkii shalay marka saasuu ku dhacay. shalay 75 ayaa la ii sheegay inay dhimashada dhinaca beelaha isaaq ay marayso. ciidankoodii somalilan ee laga soo gudbiyey ee dulmi wadayaasha ah ee hargeysa laga keenay 75 baa geeriyootay baa layidhi, 100 iyo xoogaana waa dhaawac. xagga new booliska 10 ayaa iyagana ka dhimatay. dagaalkii maanta mar kale ayuu dib u qarxay, hadda waa socdaa. xalayna waad arkayseen baraha bulshada oo hargeysa inay ilaa iyo 5 gaari 6 gaari muuqaal baa inagula wadaagay, 6 gaari inay kasoo bixeen oo gawaarida waaweyn xabuulka oo maleeshiyaad wada, ciidankii somalilan wada, ciraaba soo abaabulahayaba. cirihii loo malaynayay nin waaye araga
oo dadkiisa ololka iyo xabadda kala baqay waxa weeye uga nusteexaynaya ayaaba laga soo madaxtooyada laga soo daadguraynaya oo ciidankii Somaliland baa la soo daadguraynaya oo la leeyahay gala dagaalka waa gudihii dowladda deegaanka Soomaalida ah meesha lagu dagaalamayo ma aha Soomaaliya ma aha Somaliland ma aha waxa weeye gobol waa xuduntii dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidan Hargeysa looga soo qaadaya dalka warama maleeshiyaadkii saaka ayay ku soo dhardhaareen saldhiggii ciidanka New Booliska oo weli deegaanka Dawacaali dagaal culus baa hadda socdo jilbaha la isku xabaashay taliyihii guud ee ciidanka New Booliskana degmada Dawacaali buu ku sugan yahay oo uu imaaday xalay ayay isaga iyo saraakiil sare iyo mas'uuliyiin sare halkaas ay imaadeen waxayna u imaadeen ukurgelida xaaladda deegaanka iyo sidii shacabka deegaanka Soomaalida amnigiisa loo sugi lahaa meesha lagu dagaalamaya dhinaca Somaliland ma aha waa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo yaa dagaalamaya ciidankii Somaliland iyo ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida ku dagaalamaya oo kuwa Somaliland maxay rabaan halkan baa degnaabay taagan yihiin bal ayaan darada dhacday fiiri ayaan darada dhacday bal eeg adigu waxaas maanta waxa sabab u ah in maamul Soomaaliya ay soo duulaan oo ay dowladda deegaanka Soomaalida ku soo duulaan waxa sabab u ah in cagjar baa sabab u ah anu Mustafa cagjar baan eedaa dusha ka saaraya horay baan ugu maamaahay oo waxaan idhi war Soomaalidu waxay ku maamaadaa cagjarow wax jilicsan afkayda ma soo mari karee iyo xukun jilicsan midna faa'iido ma lehe kada baan idhi haddaan si fiican ugu bayaamiyo Soomaalida ay daawanaysa qaar baa laga yaabaaba inaysan maamaaha inta badan la soconine gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna faa'iido ma leh Soomaalida maamahdeeda wey war cagjarow kada war gacabira ku qabo war dadka waxa way xuduudaha ilaali war Soomaalida ilaali war dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ilaali war ciidankan aad ka dhigtay buulka ee New Booliska ee firi farma qaadi kartaan wax ma taaban kartaan sida ma yeeli kartaan war kada baan mar badan in war kada haday kala umada dhaaf war ciidanku waa duleysay askari baa waxa weeye qolo dhibaato wadu soo qaban asagii baa maxkamad lagu saari Soomaalida hayeen maxaa ku geey war hadaan amniga sugay war ma dhibaan sameeyay anu amniga sugayay ciidanku waxay sababtay markii dambe inay Soomaaliya u goostaan oo saraakiisha kala dhuuntaan oo Jubbaland iyo dowladda federaalka iska dhibaan bay sababtay oo noqotay ninka ciidankaana habka uu yaqaano waxba laga bedelay waxba lagu daraa ciidan isagu wuxuu yaqaanaa dadka amnigooda ilaali sharci darrada ka hortag waxa khalaasa wada qabo sida yaal biyo hadii la yiraahdo xiriyaha iskaga jira laguma jiri karo Axmed Madoobe xiriyaha ku jira yiri oo kuwa ka wada goostay ciidanka dowladda federaalka 700 askari baa ka goostay oo ku biirta ciidanka dowladda federaalka ku biirta cagjarna ilaa baa ka soo goostay haday ka badnayn oo Jubbaland iska soo dhiwaaka Axmed Madoobe intuu ciidanka dhiganayay inta isdibtay waxa dhanba waa wixii deegaanka ka imaaday marka sababta marka inay maleeshiyaad gudaha dowladda deegaanka Soomaalida la soo galiyo Somaliland ay ku dhiirato waxa sabab u ah xukunka jilicsan ee in cagjar baa sabab u ah hadda laakiin haday garwaaqsadeen anu kulay tilmaansiin mahayo waan hubaa oo waan hayaa oo dhaqamadooda dhaqamadooda ayaa garan Dawacaali waa la isweydiin horta mar soo amar lama siinin Dawacaali waa la isweydiin meel banaana oo geed uu ku gubtay bay noqon gabigeeda horta waa la gubi waa koow degmada Baligubadile ku sii urursanayaan dhaawacyadana iyadana loo deeymayo waa laga daba tagi ama waxa weeye sanduulay ku ogolaanayaan amarka ama iyadana waxay noqon meel galaangala haddii isaaqaysa isqaban waxaa rabaa marka isaaq dhaqamada ciidanka New Booliska garanaya gala haddii la yiraahdo soo noqdo waxa weeye si lagu dhaaway adagta say ku yeelaan galaba haddii la yiraahdo soo noqdona ceeb bay ku tahay waxaan leeyahay isaaqow hadda dhibashadu 100 ma gaarin haddii dagaalka saaka uu soo buuxsamin ka jooga wallahi oo waa billahi oo watallahi ciidanka New Booliska dhaqankoodan garanay inaad mid isku dhaxlaysaan mid oo la dhihi isaaq baa halkan deganaan jiray deegaanada bay wax ku lahaan jireen qayb bay ka deganaan jireen in la dhihi baa wallahi oo billahi oo tallahi waxa garad haduu leeyahay isaaq siyaasiin hadii leeyihiin isaaq maleeshiyaadka laga soo daadguraynayo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera laga soo daadguraynayo
ee loo soo daadguraynayo gudaha dowladda deegaanka soomaalida ee loo soo daadguraynaya in amni darro ay ka abuuraan gobolka faafan iyo gobolka jarar ay ka abuuraan shalaytaa ka dhalan haddana shalaytadeedii weli way taagan tahay laakiin way ka dari